madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa geli ka dambeeya maanta waxay soo gaadheen degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag wafdigan madaxweynaha ay u heliyaan marwada koobaad aamina waris guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada baashe maxamed faarax guddoomiyaha xisbiga qulmiye muuse biixi cabdi xubno isugu jira golayaasha wasiirada iyo wakiilada taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo mas-uuliyiin kaleba oo tiro badan kana soo kacay timay dhinaca gobolka togdheer ayaa waxaa tuulada tuurka oo jihada galbeedka ka xigta magaalada garada kaga hortegay islamarkaana halkaasi ku soo dhoweeyey mare saabka gobolka sanaag axmed cabdi jaamac oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka sanaag casayr yuusuf maxamuud taliyaha ciidanka asluubta sanaag maxamed dagaale xildhibaanada golaha deegaanka ceere gaabo qaarkood xubno isugu jira wasiiro golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna horeyba halkaasi ugu sii sugnaa iyo weliba madaxweynaha tuulada tuurka oo iyaguna u sii diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynahooda waxaana halkaasi madaxweyne siilaanya iyo wafdigiisa looga soo gelbiyey dhinaca gudaha degmada garadag halkaasoo intii uu dhexda ku soo jiray madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku hakadeen xadhigana madaxweynuhu ka jaray warshadda samaynta dhagaxa loo yaqaano karasharka ee loogu tala galay in lagu sameeyo laamiga waddada ceerigaabo iyo burco halkaasoo madaxa shirkadda warshaddan hirgelisay xasan gaafaadhi faahfaahin kooban oo ku saabsan qiimaha warshaddan iyo faa'iidadeeda waxqabadkaba uu wafdiga uga soo jeediyey waxaa isaguna halkaasi faahfaahin kooban oo dhinaca warshaddan iyo waxa ay ka tari karto dhismayaasha waddooyinka laamiga ah ee somaliland halkaasi ka soo jeediyey wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha guddiga waddooyinka somaliland xirse cali xaaji xasan madaxweyne siilaanyo ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey shirkaddan hirgelisay warshaddan sidoo kalena sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan aad loogu faraxsan yihiin warshaddan laga hirgeliyey gobolka sanaag anagu aad baan ugu dadaalay inaan waddooyinka qaar ka dhisno xil weyn baan iska saarayna waxaan meesha maraynaa taa weeye markaa insha allahu tacaala waxaa rajeynaya inala qabto aad iyo aad waxaan ugu mahadaya qolada karashirka iyo qolada iska xisaartay howlaha ka hadafayaan iyo inta hawshaasoo dhan dhinac kastaanka isti hawsha intaasi kadib oo madaxweyne siilaanya iyo wafdigiisana soo gaadheen gudaha magaalada garadag halkaasna soo dhoweyn ballaadhan oo dadweynaha ku dhaqan wafdigana ugu sameeyeen kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa bulshada halkaasi ku dhaqan kala hadleen wagaaraha geedka nabadda ee degmada garadag kulanka madaxweyne siilaanya iyo bulshada reer garadag ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi jaamac madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne ku soo dhowow gobolka sanaag gaar ahaan degmada garadag waxaan keliya anigu u baxay inaan kugu soo dhoweeyo degmada garaad iyo gobolka guud ahaanba madax dhaqameedka deegaankaasi culimaawdiin wasiiro wakiilo haween iyo waxgarad kale oo iyaguna dhinaca bulshadaas wagaaraha ka hadlay ayaa dhammaantood waxay madaxweynaha somaliland iyo wafdigiisan uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumadda siilaayo u qabatay degmada garaadag waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay xukuumaddan hiil iyo hooba la garab taagan yihiin guddiga qaldhaanka waddada sanaag u qaabilsan degmada garadag ayaa iyaguna halkaasi waxay wasiirka madaxtooyada somaliland xirse cali xaaji xasan ku wareejiyeen lacagdhan $60,000 oo ay ugu deeqeen dhismaha waddadan gobolka sanaag iyo togdheer isku xidhaysa sidoo kalena qaar ka mida bulshada reer garadag ayaa iyaguna fagaarahaasi madaxweyne siilaanyo waxay ugu deeqeen islamarkaasina halkaasi madaxweynuhu ku guddoontay geenye faras oo lamaane ah dhinaca wafdiga madaxweynaha somaliland oo ay halkaasi hadalka isaga dambeeyeen guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi xildhibaanada golaha wakiilada nacnac iyo talyan leh wasiirada madaxtooyada xirse cali xaaji xasan caafimaadka doctor xagla toosiye oo isagu degmadan garadag ku wareejiyey baabuur cusub oo ambalaasa wasiirada waxbarashada faarax geedoole iyo arrimaha dabadda maxamed biixi yuunis ayaa ugu dambayntiina halkaasi waxaa dadweynaha kala hadlay madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo anigoo wafdiga marku hadlay magaca balaaran ee wafdiga ballaaran ila socda aad iyo aad baan ku mahadinaya sida qiimaha iyo sharafta leh ee dhaqankani aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka marcelinayna waxaan u soconnaa waxa weeye aan safarka u maraynaa waa inaanu xogaal dalka u noqonno ilaa ceergaabaan soconaynaa dalkaygai dadkaygan xoola noqonna waanu dhegaysanaynaa wixii aanu qaban karna waanu qabanaynaa wixii baahiyoodaanu ogaanaynaa codkoodaanu dhegaysanaynaa taladoodaanu dhegaysanaynaa ra'yigoodaanu dhegaysanaynaa halka waddadaa ceergaabana waqufka aad ka qaadateen contribution-ka ama waxa aad ka geysateen ama gacanta aad ka geysateen iyadana wax weyna la ilaabi karayn weeye waa mashruuc weyn oo qiimo dalka iyo dadka u leh insha allahu tacaala kaa iyo qaar ka badan oo kaleba waynu qabanaynaa dalkeenna ilaa isgaadhsiintusa ay isuwala gaadho cabdulaahi xuseen darwiish shabakadda caalamiga odwayn news degmada garadag
قلبيتك السناك.